محكمة عيدما ذا غلب كسيدا إمام الكبونت لان ايا ماانتا حكونو كلا قجيسان وحي كور ديد لان يرو لغوصو ايديني كتر سنايين نالشباب سيدا واركانو قربا كغصو دريوريها إذا عدو كولمي عمر محمد صوماني xarunta maxkamadda ciidamada tilmaamay magaalada Boosaaso waxa maanta lagu qaatay kulan lagu dhageysanayay dacwad loo haystay toddoba dhalinyaraha oo la sheegay in ka tirsanaayeen ciidamada xarakada Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta maamulka Puntland toddoba dhalinyarada maanta la hoggaamiyay maxkamadda ciidamada Puntland ayaa kor hore waxaa lagu xukumay dil toogasho balse raxfaan mudadil ay ka qaateen xukunkaasi waxa maanta mar kale dib loo dhageystay xukunka ay maxkamadda ku riday todobaad dhalinyarada maanta la hoggaamiyay xarunta maxkamadda ciidamada Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa la sheegay inay qaybtooda ay qaybteen dilal loo geystay saraakiil mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyadoo dilalkaasi ay intooda badan ka dhaceen magaalada Boosaaso shan ka mid ah todobaad dhalinyarada ah ayaa xukun dil toogashada lagu xukumay iyadoo laba kalena ay xabsi mutaysan doonaan ehelada iyo dadku joogayaana ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda u xaqiijiyay arrinta dilka toogashada iyo xabsiga dhalinyaradaasi ay muteysteen ayay sheeg hore ayay ahayd markii sidan oo kale maxkamadda ciidamada Puntland ay dilal iyo xabsi kala duwan ay ku rido dhalinyarada ay ciidamada amniga Puntland soo qabtaan kuwaasoo lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab.